دوكسانيو صورة دان دوكسانيو تيمدي اندها ايو داودي كالقعاكا قعمها قحد لي مركا صوحة سوستابا حنحن توضي سيدا لالو الظهر لقن كوكو نغضي كا ليو إلى لقا هو بادي بدوها بابي خلابي إيلو هو بادي بدوها بابي من خلابي إيلو وليه يتمي أقوى يتمي أحطي سيدان كويقي ألا لحدي موقين وحي هايستين ديحوه كيسي كصباح الباركين Amarale oride idinogote amarale amarale uba assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh saaxiibey dhamaantu xarjeen fi aanta dunka mooga ka tirsan waxa jira siyo badan oo loo xusay sanad ismu ku soo galayo maanta waxa isleegi doonaa meelaha ugu shishidan ama meelaha ugu adventure-keeda ugu sareeyo xarjeenta gudaha ee sanad ismu ku soo galay laga dabaaldego waxa jira in badan oo idinkeedi kamida oo sanadkii hadda tagay 2022 xusuus gaar ah ku reebay 2022 wuxuu ahaa sanad ay xusuus badan iyo dacdooyin aad u badan watay 2022kii commentiga waxaad noogu reebtaa xusuusihii aadan sanadkaas ku ilaawi karin 2022kii aadan ku ilaawi karin noogu xus commentiga maanta halka muqaalkeena ka bilaabi doona aw waxaynu soo maanta soo bandhigi doona ilaa aw muqaalkeena socon doona hadda waxaan soo gaarnay hiddoor hiddoor wax ka mid tahay habeenada sanadka cusboo kale habeenadaas oo kale ay aad u shidan tahay een Cabdirasaaq baa garabkayga taagan oo live music ku heesa Cabdirasaaq soo dhow ee walaal aad ma fatiin dhawahay ee sida loo fatiin hiddoor waxa lagu caweeyaa een xafladaha oo kale iyo tan lagu caweeyo laakiin labada habeenada oo tabay sadabaadka ayaa lagu caweeyaa een xafladaha waaweyn ee do kale iyo een iyo sanadka cusub xafladaha waaweyn oo inta badan marka sanad cusub baan leeyahay ee dadkeena daawan doona insha Allah dadka soo dhawaada ee insha Allah wada xidhto wadaraad ay doonaan insha Allah halkan baa aanu ka dhigno insha Allah ku daawan doontaan namriye saaxiibey ah
توحى